حناد يا وسلام يا انت هذا كان الى صفن او كلامده قدغي لو حلساري ردي عاو قدغ حلنت دباتده سوق لعقها اي بولان وهل كان لنا عيقان بدعي ذا فديدة إيوه وكيلا ذا هي ذا قناسيقا قاركا ولعقا وكاكوبا بنقيا ذا حوالا ذا إيوه شركة ذا إسكار سينت وآذي هذا وغشق إيوه ذا ماليد إيوه وكيل قاره أو usaguna kamida kambaniyaasha waaweyn oo galabta isaguna halkan jooga oo isaguna ka soo qayb galay iyo wakiilkooda guud oo rugta ganacsiga guddoomiyaheeda sida ka waraysaan rugta ganacsiga waa hay-ad xor ah oo ay samaysteen oo ay leeyihiin ganacsatada Puntland dowladdu qayb yar bay ku leedahay xukunta xukayay ku leedahay bay ku leedahay si ay uga qayb qaadato hawl socodsiinta hay'adda shaqadeeda intaas inday u cadeyn weyn halka u cadaato oo ku hadlay magac galasato oo ninkuba jooga iyo ku aan joogin waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddigii aan ka wada shaqeynay oo guddoomiyaha u ahaa waqtiga badan oo ay geliyeen shan maalmood oo aan kala gool ahayn iyo habeen maalin maca jimcihii shaqeynay iyadoo ku hawlgelaya in arrintan cakiran oo hirigta oo dhaqaalihii Puntland oo dhan saamaysay oo lacagihii shirin Soomaaliga iyo doolarka ka dhalatay in dadka oo dhan sugayaan in xal loo helo oo la fudaamiyo intaa ku hawlana waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa hay-adihii iyaguna private-ka ahaa oo hay-adaha maaliyadda iyo lacagaha iyo taasgaasiinta ay ka mid ahaayeen hadda nala jooga iyo ganacsatadii aan helay intaan uga gaari karo oo noo yimi iyo guddoomiyahoodii oo iyaguna hawsha aan ku guda jiray wixii ka soo baxnay inay nala qaataan go'aan laga aqbalay waxaan gaar ugu sii mahadinayaa iyaga naftigooda in ay galabtan nala aqbaleen waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo aan saaka brief garaynay sidaa wax u yihiin oo aan u sheegnay u akhrinay oo sida ay tahay iyadoo aan xaraf laga bedelin sideeda ku aqbalay marka intii aan hawsha u qabannay ka qayb qaadan lahayd oo dowladda iyo private sector-ka ama ganacsatada gaarka ah qaybahooda kala duwan oo ganacsato iyo hay-adoodii u dhaxaysay rugta ganacsiga iyo qaybahoodii maaliyadda oo ah meelaha lacagu kala socdaan intaba mahadaas bay leeyihiin ilaahayna khayr ka siiyo go'aanka ay nala qaateen annaguna haddaad wax soo qabatid oo aad wax shaqayn kara oo aad ku hawshootid lagaa aqbalo fulinteedina lagaa aqbalo lagaala qayb qaadanayo waad ku farxaysaa ajarna allah ka siiyo mashruucaana ilaahay waxaan ka baryay inay u noqdo inuu mashruuc najaxa u noqdo oo sidaas ay ku socoto wax kale oo nagama jeedno ma leh waxa weeye dhibaatadaas inaan farsamo u helo aqooneed iyo dhaqaale intaan ka koobannahay waad garanaysaan dadka halkan fadhiya guddiga ku kooban yahay aniga way garanaysaan wasiirkii hore oo hadda khudbada akhriyayay oo maaliyadda oo dowladdan ku saddexaad ka horreysay ahaa joogana waad garanaysaan halhabadaa inii baro wasiirku xigeenka hadda waxa weeye ninkan bidix iga xigaa wasaaradda maaliyadda hadda agaasimihii guud ee bangiga maxamed faarax weeye ninkan mas-uuliyadda qaadaya lacagaha wasiirka hore maaliyadda cabdullaahi sheekh axmed gabadhan waxaa leedahay caasha cabdiraxmaan jaamacadda bariga afrika yaa ku xiga profesor maxamed waa garanaysa maxamed siciid oo jaamacadaha dhiga tii soomaaliya dhigi jiray oo dhaqaalaha dhiga yaaga ku xiga wasiirkii ganacsiga oo dhankan iyo iyagoo hadda isku shaqayn yihiin oo laga rabo inuu hawlaha daba socda laga doonayo ninkan xogayaha noo ahay qoraalaanta qayb weyn ka qaatay isagoona waa bare jaamacadda b s u oo la yihahdo Puntland lecturer weeye marka waxay la tahay dadka aan u sheegaya waa intana dhegaysanaysa inta hawlaha fulinaysa iyo intaas oo dhan marka waxaad isleedihiin waad ka garanka dhaameensha inaan waxba laga hadlan haddii wixii aqoonta lahaa qayb ka midana ay waxaa ka soo shaqeeyeen iyo waayo arag u ahaa intii loo jeediyo hawsha inay qabtaan laga rabay dowladdii iyo ganacsatadii oo ay ugu horreeyaan kuwii ganacsatada waaweynaa oo dibadda wax ka keenaayo suuqyada dhan wax baahsanaa
يكوي العجها أو يقول لا صدق مال مال يدا ينوع أي سلاح بلاه وحي إنت أكدم يا واحد وي سوقي وفري وحر وي وأنا صحون يا العقد الشين الصومالي كان على قبل لا بس عدا شركة جرائد عن قبره لما ينو عدو البوينة قاتا عدو البنا وين استعماشة سوق أيها قوينة يا قيمة لو كان قادنا يو بقي أنا صوص عارية دي على قبل لا بريبة هدو عواي بلا بس دي كده بريد ساد مصوص عارية أنت ما أنت لو كان قتاي هل كاسين خش عرس سوق على الصومالي العقيل الحرينة يجي ورجع سوق هذا يسوق سيا سوق الشين كوكو بدنا ولا كينة يا إنك على العقد فائدة وكل هذا كذا أقولي أن نرجعين ما أنت شيلين سومالي نينكي ماندا سو خري او سوق رخيص هو بري غالي مركو نوقدو فايدو كيليا وا بزنس ما موفر ربا وحالكان وماليات با موفر قالفتيس انتاس بان اني شيغيا وحان جعل هاي عذر بسايره وقادته وحان كشغير وحان رجينا ان علمدا دينتا خير الله سييه سي او تاغير جيرين مركي دباتو تيمادو إنه يجون المساجد ذلك التعجيران وذلك أوانيان وشيلة. آه. يسيدوا كلا اسم ماذا أنا دعوته دوان روش يا جاي. أنا وصي جاي ومسكب بوق وها وب بحي. دعوينا يطلع دعوينا وقبل عن هذا يعني يقول نوش يجينا ودنا. يجينا هنا يهرين تعدت وينا يكو أركان ودباتها يجارسيا دور ديجا راكم بعد عندنا. إن ده أسبوع قدم مية سؤال لبس دعوة وقلانا يعني لكن متكب حسن الموضوع عاص عندي ويدي سه أنا وكم جواب مثلا يعني عبد الرحمن مبين ترجع حسن هيك قال مثلا أساس أرتين طلاب الأخير قال إذا عندي أخري خليني أخري سلام بنك وعقوف ضينا يا أديكس يا كافتون adiga oo si fudud u dhigan kara ogolaan aad bixi kara lacagta akoonkaaga hadaba macmiil si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan garaa xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sirreedka saalkaaga sidoo kale macmiil si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugu la baxdo garaa xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sirreedka bangigaaga afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sirreedka saalkaaga akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar Salaam Bank